madaxweynaha dawladda ku meelgaarka ah ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa waxa uu maanta la qaatay kulan odayaasha dhaqanka iyo isimada ee ku shirsan magaalada muqdisho. caluula nuur caluula ayaa warkaasi muqdisho nooga soo diray. madaxweynaha dawladda ku meelgaarka ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa maantay kulan la qaatay isimada iyo odayaal dhaqameedyada soomaaliyeed ee ku sugan magaalada muqdisho, kuwaasi oo la doonayo in ay dhowaan ansixiyaan dastuurka dalka soomaaliya isla markaasna ay soo xulaan baarlamaanka soomaaliya ay yeelan lahayd. kulankan madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey cabdiwahaab ugaas khaliif oo ah kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. cuqaasha iyo isimada soomaaliyeed ee goobta ka soo xaadiray ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha, iyagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin in uu madaxweynuhu soo hor fadhiisto. waxaan leenahay mudane madaxweyne, mudaneyaal, waxaan farxad mar kale waawaad baan ugu faraxsanahay imaatinkaada. waa fileeni, waa kusugeeni habeen iyo maalin. waxaan isleenahay maqri ama maanta ayuu imaan doonaa. maanta haddaad noo timid, wixii aan qabnay waxaan moodaa inaa sidaas ayaan ku dhaafnay. hase ahaatee dhulka dalka dhismihiisa iyo maxaa la yidhahdaa umuddaanka badbaadintiisa inaan ku wada shaqayno ayaan rabnaa. may fadaane dawladdaana inay dhisno, waddankaana inay dhisno fadaan. dastuurkan meelaha lala wareega mar walba hasii horsheenanle, sida odayaasha oo hore afartii sideed saacadood gudahood cunoo codsadaan in cuntaana baaqin. dadka reer guuraaga reer baadiyaha markiyo baxaan saxan waleeda jar markiyo saxmiyaan xoolaha meela iyo kafurda lahaa in idiyo degi lahayd yoon saxmiya. odayaasha dhaqanka saxan waay may saxan ku yihiin beelaha soomaaliyeed. haddii saxankiiba walan arang wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: waa mida looga mahadcelin yahay in maanta masiir ummadda Soomaaliyeed gacanta loo geliyo, iyadoo mutumaji aqligii iyo masaalixda Soomaaliyeed waa lagu dambeeyey. taasi waa mid markasta xukuumadda maxaan ku raaray dowladda Soomaaliyeed in warshadaha lagu gaarayo ugu dambeyntiina waxaa codbaahiyaha qabsaday madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay in danaha iyo masiirka Soomaaliya ay gacanta ugu jirto salaadiinta iyo odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed ee soo jireenka ah isla markaasna ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. waxaa sheegay ku jirin inay ummadda Soomaaliyeed maanta fursad u tahay odayaashii Soomaaliyeed salaadiintoodii halkaana wada fadhiyaan ku fadhiyaan masiirka ummadda. waxaa noo soo baxday xilligan inaan sanduuq la dhigi karin, loona baahan yahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. meesha ugu haboon laga raadi karo inay tahay salaadiinta Soomaaliyeed isugu yeelo, siday haddaba u qaybsadeen oo horey wax u qaybsan jireenna loogu yeelo. hadday bedelaa hegan jirta, haddaa fadlisaa la tumaysiin, haddaa idin ku daynaysiin, haddaa faa'is ka dhigaysiin, arrinka idin taalla horumar iyo dowladnimo. ummadda Soomaaliyeed waa ka soo qanacday waa hubaa qabyaalad hogaamiye kooxeednimo iyo dhibaatooyinkeeda waa ka soo qanacday. waa ka soo qanacday argagixiso iyo wixii la halmaa. maanta waxay uoman tahay waa dowladnimo, maanta waxay uoman tahay waa soomaalinimo. waa ilaahay mahadiis inaad dafkii naga sheegteen waqtigii aad isu hesheen wax badan inaad isla maaqiteen. caluula nuur caluula, Somali Channel, Muqdisho.